وانا اركا وصلاتي حسن ما جو انست ان كلات صوماليا ها وصلابتي وانا جو انست ان كلابت ودنك يا هوي اني يقوسكي غبا هدي سيداتي ماركو ربوخي فو من كان ما كل نون يعروك الاذن دلين ها ويلن لولين وحائلن الاذن ومركان هلكان يمانا كلي نولا او هاد كلي سن سوده هدي سيداتي وحالا غربا ان اتور جريسو هيد لمغع بحداي سيف ذا تشيلدرن ايكا يا كوسين دونو سيداد بروسيس كا كوسي سون لا ورياده واخ مهم عيان ربا ان انا وداغو وحاينون دياريه سيدي ان اوغو لاون لين دلكينه هويو هدي واخ والبو انو صورته انو صورته غشو وان كتغي دونا هلكان غوردو ابو وان غورتينا وحن غورتي هاتبو وينن كفايديسنا وحيالاوا لا سينايو ددك ديب اوغو لاوانا دلكودا هويو رنتي ابو واخ بكما اوغين حالكا سوماليا وحن كا اوغنا هي امنيغا ايو اني دغسيي جيران هلكا ابي وحير ايا اينو دمن انن وفنيسنو امتحانكي ودنبيه حدان سوماليا ادنا وحان نغ دوميسو فرصت دي ان امتحانكا اوغو فديسن لهن ابو اد ايا صحه هدينا دافت فرصتن ما هيلينا ميد كاري حدانا دوكسيدا سوماليا اد اي وليتان كواني كينيا فضلا ابو وادنا لا تشن لهيد وما اركت دميا اني قرت هاي اناد نغو قسبتيد وحانا او ارغنا اني نو فيينن فضلا ندغيس ابو حسن عيالك سوما مودي تودا ان اي نغا سحنتahay تا ايدنا انان كا ودا فريسنا او كا تشن سوما وان اكسنا وا ان اي فانتين اني وحان غاراي غوان غوان كيغا وامد كي او دمبي وان لا بنينا محاكا قل زمانتا وحا الى اكتي قف حناقسن waxaan dareemayaa sidii wixii ay dunida oo dhan dhamaatay aabahay ayaa go'aansaday inaan Soomaaliyan ku noqono xitaa imtixaankii oo socda inaan ka qayb galno wuu diiday wuxuu san noqon doonaa rasmiilkayga aqris la'aan sidaad ogtahay waxaan rabaa inaan doktor noqdo haddase waxaas dhan way dhamaadeen maya haniye jabin abaayo wax kale aad qabsan kartaa noloshaada ma xasuusataa in maadan nagula baray kooxda xuquuqda caruurta inaan u sheegi karno mas'uuliyadda u xil saaran marka xuquuqdeena lagu xadgudbo waxaan kala u sheegi karnaa saaxiibaheena macallimiinta iyo maamulka badbaadinta caruurta ma ka fikirtay inaad u sheegtid maamulaha dib u celinta waa inay dhageystaan codka caruurta ay ku leeyihiin waxaan kala u sheegayaa hoggaamiyaha xuquuqda caruurta waa inaa u wada sheegtaa waan hubaa way ku caawin doonaan aad ayaad ugu mahadsantahay wacyigelintaada waxaana aaminsanahay in ii caawin doonto wacyigelintaad siisay runtii way u adag tahay inaan daayo ka fikirtaankan ka fikirayo inaan ku laabto Soomaaliya inta aan imtixaanka u fadhiisin muruga ayaa igu haysa sidoo kale ha ka walwalin aniga ayaa aqli noo haye waxaan la kulmay saaxiibyaasheeda ilaa iyo hoggaamiyaha xuquuqda caruurta fikrada badan ayay igu caawiyeen macallimkana wuxuu yiri u sheeg maamulaha dib u celinta fikradaha wax ayuu ka qabani doonaa waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo soo dhawaada waxaan idin warsanayaa su'aalo yar oo ku saabsan kulaawashada Soomaali qof qof ayaa idin warsanayaa waxaan ka bilaabaa bishaaro intiina kale banaanka igu suga bishaaro meeqa ayaa jirtaa 14 sano ma dhigataa dugsi fasalkeena joogtaa haa waxaan dhigtaa Mwangaza primary school waxaan ahay fasalka 8aad ma la socotaa inaad waalidkaaga Soomaali u raacid haa aabahay ayaa inoo sheegay inuu hagaajin doono sidaan ku noqon lahayn Soomaaliya inagoo dhan ani iyo aadan diyaar uma nihin inaan laabanno hadda waayo imtixaan ayaa waxa nooga harsan 7 bilood oo kaliya macallimkayga ayaa wuxuu igu yiri haddii aan adiga kula tashanno xaalka wax ayaad ka qaban kartaa ani iyo aadan waad wanaajisay sida aad igu sheegtay wax ayaana idinka qabanayaa marka
aad ayaad ugu mahadsantahay sida fiican ee aad ugu jawaabtay su'aalaha. Wax kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma ka fikirtay caruurtaada imtixaankooda inteena tagay? Ha, balse waqtiga dib u celinta ayaa kooban. Waxaan ka baqayaa inaan ka faa'iideysan weyno waxyaalaha la siinayo dadka dib ugu laabanayo dalkooda hooyo. Midaasi waa qalad. Dib u celinta waa in la isku qasbin. Cid kasto waa in ay noqdaan markay diyaar noqdaan. Ma ahan inaad u noqotid inaad hesha mucaamino kaliya. Ee waxyaalaha kale ayaa la rabaa inaad ka fikirto, sida kale amniga cidda iyo caruurta akhriskooda. Ma ogtahay gabadhaada inay rabto inay noqoto diktor? Go'aankaaga inuu wax ka bedeli kartid midaas. Waan maqlay waxaad idhaahday, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad waqti yar aad nasiiso, sidaas darteed aan qoyskay aan la hadlo. Inigaan isku dayay inaad ifahantiin, waxaan isku dayayay wixii qoyskeena u fiican inaan samayno. Ilaan go'aankan gaarayo wuu qaldanaa, waayo go'aankan u malaynaya ku wanaagsan iga raali naqda caruurteega. War qaldan ayaa lii sheegay. Hadda dib nagu celiya xaafaddeena. Aabbar iyo hooyo, aad ayaad u mahadsantihiin maadaama codsiga naga aqbasheen. Naciliya marka caruurteena. Mar kale soo dhawaada. Waxaana filayaa inaad yeelateen wadahadal wanaagsan. Haa, waxaan go'aansanay inaan u nagaano caruurteena imtixaankooda. Waxaan kale isku afgaranay in hadda kadib ka tashan doono go'aanyada culus culus. Caruurteena codkooda inaan dhageysano waayo. Waan ku faraxsanahay heshiiskiina. Mar kasta halkan ayaan idin joogaa in aan idin caawiyo. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh.